wafdi ballaadhan oo ka socday hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka ka ah oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay xarunta guud ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Berbera. Taageerayaasha ururkaasi waxaan halkaasi ugu horreyn ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare ka socday urur siyaasadeedka ka ah, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ee gobolka Saaxil Aadan Cabdikariin, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo isaguna ka mid ah hoggaanka sare ururkaasi. Maxamed, salaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin walxamdulilaahi rabbil caalamiin ama bacda. Halkan waxaan ku soo dhoweynaa maanta guddoomiyaha urur siyaasadeedka ee ka ah guud iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Jaamac Liibaan iyo xubnaha fulinta ee ka socda ururka guud ayaan ku soo dhoweynaa. Guddoomiye ku soo dhawow gobolkii Saaxil, gacmo furan, qalbi furan ayaan kugu soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Berbera ee nagala soo qayb galay maanta kulankan ururka ka ah xafiiskiisa Berbera, dhalinyaro, haween, saxaafadda, waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku maraynaa wafdi ka yimi Hargeysa hoggaankii guud ururka una hogaaminayo guddoomiye Maxamed Xaashi Cabdi. waxaan ku nimi aanu Berbera u joognaa un waa howlihii howlo shaqeedkii caadiga ahaa ee urur siyaasadeedka gobolada dalkan ku maraynay oo ugu muhiimsan tahay, maadaama qaybo shaqooyin ururadu ku jiraan oo kuwii ugu mudnaaya waqti lagaga dhex jiro ayaan ku soo marnay dardargelintooda ugu nimi magaalada Berbera inaan howlaha dardargelino. Waana kulan shaqeed iska caadiya oon xafiiskayga ku soo marnay magaalada iyo taageerayaasha, oo aanu dhiirigelinayno, soona dhaweynayno inaan kulamo la qaadano. Ayaanu u nimi dhammaan dadka nagala soo qayb galay kulanka reer Berbera. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, wejiga wanaagsan iyo soo dhaweynta wanaagsan aan ugu qaabisheen ururkuna sidaasi leeg buu qalbi Faransa guna idinku soo dhaweynaya, diyaar idinku yahay. Howlaha ururku iminka taagan madax taabashadu kow ka tahay, sidaasaanu insha allah iyadana idinka rajaynayna inaad kaalintiina u buuxisaan. Safarka shaqana kolle waxaan kala kulmaynay un aan si gaara kulamo ula qaadanaynay. Guddoomiyaha ku meel gaadhka ah ee urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey guud ahaan taageerayaasha ururkiisa ee gobolka Saaxil, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Berbera, isagoo tilmaamay inuu qayb ka yahay howlaha ururka ee la xidhiidha madaxtirinta dhowaan la filayo in guddida diiwaangelinta ururadu ay ka qabato guud ahaan gobollada dalka. Sidoo kale Maxamuud Xaashi waxa uu tilmaamo ka bixiyey sababaha keenay inay urur siyaasadeedkan sameeyaan, isagoona sheegay in wax badan ay ka qaldan yihiin xisbiyada siyaasadda Soomaaliland ee hore u jiray, isla markaana saluug badan laga muujiyey, taasi oo sabab u noqotay in urur siyaasadeedkan ay asaasaan isaga iyo dad kaloo aad u tiro badani. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad leh inoo sakhiray wax badan, nimcooyinka ilaahay waynu ka mahadnaqaynaa. nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam na waa ku salleynaa. Waxaana waajib inagu ah inaynu sunnihiisa raacno. Intaa kadib, sidii uu guddoomiye ku-xigeenka ururka ka ah Maxamed Jaamac Liibaan sheegay, waxaanu halkan ku maraynay wafdi madaxda ururka ka ah ka tirsan. Ujeeddada socdaalka iyaguna waxay daaranayd inaanu soo booqano gobolkan Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, inaanu qiimeyno xaaladda gobolka ee ururka, inaanu wacyigelino una warano, isla markaana guubaabino taageerayaasha ururka ka ah, gaar ahaan sidii ay ugu tabaabushaysan lahaayeen gebagabada marxaladda wejiga labaad oo ah madax taabashadii oo dhaqso loo muddayn doono.
waxa ujeedooyinkayga saxdaar kamid ah inaan la tashano taageerayaasha ururka kaah iyo inaanu derder gelino habsamay socodka howlaha ururka ee gobolka guud ahaanba. Ururkan kaah maaha urur ay leedahay koox, maaha urur laga leeyahay deegaan gaar ah, waa urur ay isugu tageen siyaasiyiin, haldoor, aqoonyahano ballaadhan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaalilan, kuwaasoo uu mideeyey aragti iyo hami. Aragti iyo hami ballaadhan oo salka ku haya sidii isbeddel ballaadhan oo dhumuc leh loogu samayn lahaa nidaamka ururada iyo xisbiyada Soomaalilan ee 20 jir siday oo wax badan inaga qalloocdeen. Waxaanu nahay annagu haddaanu reer kaah nahay saddex aragtiyood baanu aaminsan nahay. Waxaanu manihi kuwa qarinaya wixii wanaagsan ee dalkan u soo qabsoomay, waxaanu kuwa qiraya waxa wanaagsan ee dalka u qabsoomay, Ilaahayna uga mahad celinaya. Aragtida iyaduna waxay tahay in halkaa wixii wanaagsan laga sii wado. Waxaanu aaminsannahay inay wax inaga qalloocdeen, waxaanu aaminsannahay in la toosiyo oo si farshaxanimo iyo farsamada leh loo toosiyo. Waxaanu aaminsannahay in waxna inaga qabyo yihiin, waxa aynu qaban kari weynina waa waajib aynu qabanno. Saddexda aragtiyood ayaanu qabnaa. Noloshu waa shalay maanta iyo berri, wixii shalay tegey waa inaynu daris ka baranaa, maaha inaynu isku ciilkaambino. Waxaa maanta joogana talay inooga baahantay, waxa berrina qorshu inooga baahan yahay. Haldoorkaasaanu nahay ku midoobay aragtidaa. Magac iyo manfac iyo dan gaar ah midna nama midayn iyo isirgaari, aragti siyaasadeed baanu midaysan. Aragtidaasaanu xambaarsan nahay waa bulshadana waanu usoo bandhigi doonaa. Soomaalidu waxay ku mahmahadaa tigaadi iyadaa laacda inaanu nahay dad aragti ku midoobo ballaadhan. Ururka kaah way ka muuqataa hawlwadeenadiisa iyo haldoorkiisa horkacaya ayay ka muuqataa. Bulshada gobolka Saaxil waxaanu ka doonaynaa taageero, waxaanu ka doonaynaa talo, waxaanu ka doonaynaa taakulo. Intaaba waxaanu maanta olole maaha, markay gaadho ololaha si weyn baa loo wada hadli doonaa. Waxaan ku soo ururinayaa hawlaha saan u soconnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Taageerayaasha ururka kaahna waxaan leenahay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa. Hawlaha ay soo qabteen baanu ku bogaadinaynaa, waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hawlaha gebagabadoodana waxaan idin rajaynaynaa inaad si weyn uga soo baxdaan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaanu doonaynaa inaynu noqono xisbi, inaynu urur u gudubno ayaynu doonaynaa, kadibna xisbi aynu u gudubno. Halku dhigayagu waxa weeye dadka urur wanaagsan samayn kari waayaa xisbi wanaagsanna ma samayn karaan. Kuwa xisbi wanaagsan samayn kari waayaana dowlad wanaagsan ma samayn karaan. Anagu aragtidaas halku dhigaasaanu aaminsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan tiimba saxaafadda iyo warbaahinta madaxa bannaan iyo taageerayaasha ururka dhammaan tiimba iyo intaa xubnaha wafdiga ee madaxda ururka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV Berbera. صاحي معاك كوداعي صاحي انترنت كايو باي صاحب كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبيل كيسو في عاي صاحبي واتكيشي سما ما شاء الله صاحي معاك كوش بصي واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا
ميل كست تشوبتو تلسم إنترنت كده وبي يشون ميل والب إنترنت كسب وفوقش غنيه ما شاء الله أنت إن هالكم فردينه صح يعني شها عبي نود ليش استعمالك والله ما صدق كورنا عارضي مكابد هذه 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 ما شاء الله ما صدق صح وحد ينتقد دواء